عارف زي المعلم كي يا والد كبد وكلتم بالزي وقرانكم انك وتقاي محبه الزهري ومع اخلاقي السلوك شرف يما مسلم ومنزل كان مقدس قال لا ما تاني ومالني الليل اخر يكون مذي حيا ومع تجويد انه حفظي مولاك وارزاقي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وحين إلهي سبحانه وتعالى بأن أمهد علينا نعموين كفرها بدن وإن كقل ضيستي وري يدب حنكبر إلينا ربي سبحانه وتعالى إنه خير الدنيا من آخرة بإن وافجيه ان شاخر وان ومهد علينا ان درس قيمه بدن يدير في جلنتاس و انو سو جيديي وحان كو كردين يا سي كوبن برنامج كا دربيغا لغو دجيي و قوين كيسو يهاي تدوير الحلقات العلميه هرمرنتا ان غوبها علميغا لغو برتو خير علميغي سيدي لو هرمرين لها وي اف سومالي اهان برنامج كان مدو يا شقدي سي يا باب الكيس الاودي ان عنوان كيسونا سيدا سو اها برنامج كان لو هرمرين يا حلقات كعلمي اه ان وحال قبتي كلن علميات لغاها دلي ارنتن ولغو قبتي مجالا لا سخانود ومدو سد حبريه كسعودي حكسو قيب قري علمو إيوه معلمين جامعاتها هي معاهدة وحكرقة رق أقون أولي علوم تتربية دا إيوه مدح دا مؤسسة دا دعوة دا رق أس علماء دا يا قويان كاو حيسا قي مادين مقالوين طبان يا ديرات أه وبورما يا هرقيسا برعو لاسعانود غيري قابو بران بوساسو قروة قال كعيو قال دوغو بيو مقدشو رقاس ان ماشي سوغو يميد وحي سوغو يمادين وحي اهاين سيدي لوهر مرين لها حبكا علمي شرعي اللوغا برتو ان حرومها اما مساجد ها نقدين اما ميلك كلي او حري دقنتها ها نقدين وحا هوري لوغو قبتي مقالو ينكاس ندوين غارغار اه او علموين كمغالوين كا كلا جوغا اي كو درسيين كو سيدي لو اوغان لها حالة دا اي كو سوغين حلقات كينا علميغا ميلها اي كلي تاني ميلها اي كو ناكسين يا سيدي لو هر مارين لها وحا كلا او لغو سو بندقا يشروينيه اما كوران علميات كي لا سعانود دراسة دو علمدو اي كو سو سميين هببك عالم الإسلامي علمي لوغا برتو غارهان ودمد خير علمي له وحاكم دها او سيغار لو درسي حبكي سوماليدو اي علمي او برن جرتي دراسات با لغا كيناي بوك دن اه وحال درسي شبه القاره الهنديه وشيخ بشير مدو ان جامعته دا وخ كسو دغيي ن دراسات با لغا كيناي او انديا يا باكستان يا بنغلاديش يا افغانستان يا دولكاس يمن ايا ايدنا دراسات لغا كيراي او شيخ عبد الناصر او 10 سنوات اسغونا دينته كدغي جيراي
wadamada diraasada laga keenay waxa kamid ah galbeedka afrika gaar ahaan wadanka mauritania oo caan ku ah xar cilmiga iyo xifdiga culumta waxa kale oo laga keenay diraasad habab casri ah oo wadamo kala duwan laga sameeyo oo sacuudiga iyo mauritania ay ka mid yihiin meelaha diraasadahaasi laga soo qadimay waxaas oo dhanna waxaa loo darsayay meelaha ay ina kaga wanaagsan yihiin inaan ka faa'iidaysano baa ujeedadu ahayd oo loo darsayay intaas kadib kulanka la isugu yimid ujeedooyinka laga lahaa waxay ahayd marka la baaro hababka cilmiga aynu u baranno meelaha aan ka liidanno se isaga kabna oo isaga buuxina meelaha aan ku wanaagsannaa se usii horumarinaa maxaa cusub oo aynaan hore u aqoon oo fiicnaana oo aan soo kordhin karnaa waxa kaleoo hadafka ugu muhiimsan oo asaasiga diraasada kadib uu ahaa in la diyaariyo manhaj waxbarasho oo dhammaystiran oo lagu mideeyo guud ahaan xalaqaadka cilmiga ee bulshada soomaaliya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba muslimiinta kalena ay qaadan karaan sidaasaa manhajka loo diyaariyey asalka waxaa soo diyaariyey sheekh bashiir axmed salaad oo guddoomiyaha hay-adda culimada soomaaliyeed ah iyo sheekh cabdinaasir xaaji axmed ragga faraha badan oo sodomeeyaha oo meesha isugu yimidna wixii talo iyo soo jeedin iyo mulaaxadaada ayay ku kordhinayeen ugu dambayntiina manhajka culimmadu ay soo diyaariyeen oo aan caawa halka ku soo bandhigayno ayaa ka soo baxay kulan culimiyeedkaas manhajku laba qaybood buu leeyahay qaybi waxa weeye mid loogu talagalay guud ahaan bulshada oo dhan muslimiinta ah gaar ahaan soomaalida oo ah waxyaabaha cid walba waajibka ku ah oo laga doonayo qof walba inuu barto oo dahaaradiisa iyo salaadiisa iyo soonkiisa iyo zakadiisa iyo xajkiisa xalaasha iyo xaaraamta waxyaabaha qof kastoo muslima laga doonayo barnaamijkaas si gaar ah ayaa loo dejiyey qaybta labaad oo culus oo muhiimkana waxa weeye barnaamij loogu talagalay xer cilmiga oo laga doonayo in culimmo lagula soo baxo culimmo waaweyn in lagu soo saara la doonayo waxyaabaha marka manhajkani uu tixgeliyey kow waa manhaj dhammaystiran waxaa ku dhammaystiran culumta diinta iyo culumta luqada carabiga iyo waxyaabaha kale oo kaabaya culumta shareecada oo dhan baa ku dhammaystiran waxaa ku jira qur-aanka xifdigiisa tajwiidkiisa tafsiirkiisa usuulu tafsiirka culuumu lqur'aanka waa ku dhan tahay waxaa kaloo ku jira cilmiga xadiidka xadiidkii nabiga calayhi slatu wasalam iyo culumta la xariirta oo mustalaxu lxadiidka iyo rijaasha iyo laakhiri iyo takhriijka waxaa kale oo ku jira cilmiga fiqhiga oo isaguna isugu jira fiqhi iyo usuulu lfiqhi iyo qawaacid fiqhiya oo 19 kitaab ay culimmadu ku dareen muqararka inuu barto ninkaasi halka culumta xadiidka ay 20 kitaab qoreen oo isugu jira xadiidka iyo culumtiisa waxaa kale oo ka mid a manhajkaas culumta caqiidada islaamka oo iyadana ay ka soo qoreen kutub 16 kitaaba oo kala noocnooca oo caqiidada islaamka lagu baranayo waxaa ka mid a siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikh alislaami waxaa kale oo ka mid a culumta luqada carabiga oo noocyo kala duwana naxwe iyo sarfe iyo balaaqada qaybaheeda waxaa ku jira adabka carabiga ama sugaanta afka carbeed waxaa ku jira fiqhu luqa waxaa ku jira mahaaraat luqawiya waxyaabahaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay soo baxaan rag culimmana ah baac dheerna u leh luqada carabiga si kale haddaanu idhaahdo waxaa lagu eedeeyey xer cilmigeennii iyaga oo qawaacidda luqada barta inay dhib ku ahayd inay warqad yaroo af carabiya qoraan iska daa inay kitaabba alifaan ama muslimiin kale ay cilmi u dhigi karaan
waxa soo baxday qofka Soomaaliyeed oo xareena wax ka barta inay ku adag tahay qofan Soomaali ah inuu diin u sheego ama wax bari karo inaynu mushkiladda ka gudubnaan u baahanahay oo ay noo soo baxaan dadku tuba alifi kara ummadaha kale muslimkaana cilmiga bari kara waxa kale oo ku jira manhajka waxyaabo la yiraahdo تزكية النفس أما تربية إيمانية أو قفك ألا كبقيسة يا ألا كحرانتا يا عبادة إن عائلة وناجي وحاكو جرى السلوك يا أخلاق دا يا آدابتا هديت آدابتا عامكا آدابتا حر علمك يا آدابتا قول المدبا وبرانيا وحاكرا أو كجرى إن تربية فكرية أو قفك وعي قيسة يا قرات كيسة يا دوني دا وحاكا صعودا إنو فهمه oo lam amilkar oo awood u leeyahay cilmiga diineed oo bartay iyo waaqaca uu ku nool yahay inuu iswaafajin karo oo qodobaha soo baxay oo xor cilmigeena ka soo baxay waxa kamida nin diintii aqoon u leh oo si uu uga faa'iideeyo waaqacan aan garanayn diintana dadka inay noloshooda hagto oo ay ku dhaqmaan baa loogu talagalay oo mashaakilkooda lagu xaliyo waxaaba kale oo culimadu ay muqararkan ku dareen waxa kamid ah مهارات وحياة رأي كشيجن وحكم ده بحث قفك إنه سمين كرئي الدراسة ده ومكتبة ده انتو قره وأما كتاب قري كره أما بحث ديارين كره أما محاضرين ديارسن كره وأيسن لقين قف عالم أو سئو يره ودوني ده يعلم جورا معاملة عن قرن عنو نقص أضفن حكرا وكم ده مهارات كاس دعوة ده سيادة كدين تلو جارسينية سيادة كلو قنعينية وحكرا وكم ده sidee dadka wax loo baraa maharaati tadriis waxyaabaha la doonayo dadku inay ku wanaagsanaadaan culimada oo noo soo baxaya ayay ka mid tahay in waxyaab dhinaca kale oo manhajkani uu ka dhameystiray yahay waxa weeye kutubtaas kala nooca oo la darsayo oo culimadu ay yiraahdeen afar marxaladood baan ugu talagalnay oo ka kooban ilaa 100 kitaab oo ay dul socdaan funuun kala duwan oo dul socda oo laga yaabo iyaguna tiro intaas nuskeeda oo mowduucyo kala ahna inay weheliyaan afarta marxaladood loo diyaariyay waxa la yiri kutubtaasi waxay isugu jiraysaa kutub qadiima oo culimadii hore qoreen kutub dhexe iyo kutub mucaasir ah si zaman walba oo muslimiintu ay noolaayeen cilmigii la qoray ay ula qabsan karaan uga faa'iideysan karaan oo diraasadaha akadeemiga ah oo jaamacadaha iyo macaahida lagu bixiyo waxa dhacda mararka qaar ko dadku inay ku adkaato kutubtii qadiimka ah inay la macaamilaan waxa loogu talagalay marka noocyada kutubta inay dadku la macaamilaan dhinac kale waxay ka dhameystiran tahay kutubta cilmiga ah waxa loo alifaa hab nasri ah oo hadal qoran ah waxa kale loo alifaa hab nadmi ah oo qasiido ahaan loo tiriyay labada noocba way ku jiraan waxa kale oo ku jira kutubta gaar ahaan ahadiista iyo aqiidada iyo tafsiirka iyo xataa fiqhiga wax kamid iyo siyarka iyo sanad baa la isticmaali jiray oo kutub muslimnada baa jiri jirtay iyo kutubaan sanad wadan labada noocba muqararka waa ku jiraan si ay labadaba ardaydu ula qabsadaan waxyaabaha kale oo manhajka lagu soo la tixgeliyay markii la dajinayay waxa kamid ah inuu yahay tadarruj oo markii diraasad culimadu ay ka soo bandhigeen hababka cilmiga xilliyadan dambe loo barto nin aan wax quman aqoon ba kitaabada ugu waaweyn buu ka bilaabayaa kitaabada ugu waaweyn ayuu ka bilaabayaa hadhow wixii uu ku marganayaa kuwii hoosana ka yimid kuwii horena aad sarana kor hore u fahmi waa barnaamijkani dhammaan funuunta cilmiga mid waliba kitaabba kitaabka uu ka yar yahay tusaale ahaan fiqhiga سفينة الصلاة بالغ بلاب كتب تواوين ومهذب يا منهاج أيا لقوق بقبي يا كتب فقه المقارنة ومذاهب تا يا مسائل كيسكو خلافين يا قلو الباء وحا اي اعوص كتاي موقف كاي قادتاي اسبر بحرقية بالغو ختمت مدع عيسى مركا انو ننكو ميل دحا كبو دو او چران چران دا برتنكا كاقب سلامة دكدا كاقي مادو dhinac kale manhajkan culimadu waxay tixgeliyeen marka ay dejinayeen madhabka dalkeena laga haysto oo ah madhab al-imam al-shafi'i kutubtan fiqhiga ah oo qariran
هذي تعي فقه جا يا أصول الفقه جا يا قواعد فقه جا أنت بقى كتاب كتاب نفهمه يعني وفقه الإمام الشافعي صفينها أغير إلى أن يكون هو وين بين الدرسية حال الدنيا إن يكون حال ليرادان علمذو مذهب كدل كينا كشقية مركب مسلمين تؤلن منهج كان وقاعدا كران قلدي من مذهب كراها يستوى أما حنفياء أما مالكياء أما حنابلاء وحي أود ليين إن المذهب ككلية يسكبدلان oo ay mawaada kala sideeda u qaataan habkaasayna culimadu u dajiyeen aan waxyaabaha kale oo la tix galiyay waxa kamida in manhaj kan culimadu ay sameeyeen oo noqdo mid ay iskabaan diraasada akadeemiga ah oo macaahida iyo jaamacadaha ka baxaysa oo diiniga ah waxaa la doonayaa inay soo baxaan dad wax ka bartay macaahida sharciga ah iyo jaamacadaha islaamiga ah isla mar ahaantaas dariiqadii xir cilmiga ahayd oo taariikhiga ahayd oo sheekhu ka waramay wax loo baran jirayna u bartay oo awood u leh inuu jamciyo faa'iidooyinka iyo maxaasinta dariiqadan akadeemiga ah iyo dariiqadii qadiimka ahayd labadaba inuu ninku yaqaano uu ka faa'iideyn karo baa loogu talagalay marka culimadeena Soomaaliyeed oo caanka ah oo waaweyn ragga ugu caansan oo ugu culimaysan waxa weeye ragga labada dariiqaba maray oo xir cilmigiina wax ka bartay jaamacadihiina wax ka soo bartay wuxuu noqonayaa nin isu dheelitiran oo dhan walba ku wanaagsan waxyaabaha ugu muhiimsan oo markii manhajkan culimadu ay dejinayeen ay ka anbaqaadeen kuwa aan sheegay ayaa ugu waaweyna waxaa kale oo meesha ku jira manhajkan wuxuu qayb weyn ka yahay jahwareerka ku dhacay ardayda cilmiga diinta baranaysa oo meel uu ka bilaabayo meel uu ku dhameeyo aan garanayn oo wixiiba tiihu ka qabsaday iyo dadkan kutubta cilmiga dhiba oo niniba wixii ku soo dhaca uu iska dhigayo labadaba in la jiheeyo waa ka mid ah waxyaabaha faa'iidooyinka oo manhajkan uu xambaarsan yahay waxa kale uu xambaarsan yahay waxaa soo baxay dad 10 sano 20 sano wax baranaya oo haddana dheeli ah oo dhinacala ama haddii la yiraahdo maxaad barata wuxuu sheegay aan aqoon waxaa la yaabaa inuu 20-30 kitaab dhigtay oo mid walba uu qayb ka dhigtay ama uu fanni aad u bartay funuunta kalena eber ka yahay oo uu nin laangara ah soo baxo oo jiis ah haddii si kale loo yiraahdo waxaa loogu talagalay dad dhan walba ka dhisan oo isu dheeli jiran midda kale waxaa loogu talagalay qofku inuu leebalka iyo heerkiisa aqooneed garanayo oo ogyahay marxaladda uu marayo xagga cilmiga hadda laakiin ninkii 40 sano ka hor soo bilaabay iyo ninkii shalamaanta inoo yimid waa laba sheekh oo wax wadaad baa magac wadaad la dhaho baa la wada yaqaana shibh alqaar alhindiya inooga sheekeeyeen waxayna yidhaahdeen culimanimadu maraaxil bay leedahay mulla soomaaliland maqal mullaagu waa darajada u horeysa culimanimada yidhaahdeen waxay dhahdeen waxaa ku xiga mawlawi waa darajo ka sarreysa waxay yidhaahdeen mufti baa ugu sarreeya intii ka hooseysaana waa darajooyin daalibil culimigu uu marayo arrintaas marka waa arrin muhiima hadda kadib inaynu kala soocanaa la rabaa oo nooca aniga iyo raggayga ah oo digdiglayaasha aana la barto culimadana gaar loo yaqaan hebel meeshaasu soo gaaray waa in la yidhaahdo oo aynaan isku dhex dhuuman waa waxyaabaha muhiimka aan faa'iidaysan doono intaa haddii laga gudbay mawduucani wuxuu dan weyn u yahay culimada diinta dhigta waayo juhdigiina waa ka dhammaaday intaasay wax dhigayaan culimo ay soo saareen aad uma arkaan cilmu yuntafacu bihi si ay u helaan waa inay culimo soo saaraan barnaamijkani wuxuu culimada ka caawinayaa cilmi laga dhaxlo inay reebaan ardaydana wuxuu ka caawinayaa waqtigooda iyo juhdigooda inay uga faa'iidaystaan hab ay culimo ku noqon karaan oo diinta ay wax ku tari karaan waxaa ii haray inaan idhaahdo barnaamijkani ma aha barnaamij sheekh kitaab akhriya iyo xalow kitaabka ka akhrisanaya waa barnaamij ummadeed sidii sheekhoonu u sheegay waa barnaamij la oran karo fariintii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigeen inoo ka keenay
sidii aynu u hirgelin lahayn oo cilmigi uu inoo keenay si dhaba ugu dhaxli lahayn oo meexaan sare aynu uga gaari lahayn weeye waa hawl u wada taala ummada muslimka guud ahaan si gaar ah mashaayikhda cilmiga ku xal dheer falusaariyahay ragga talabatul cilmiga oo inay cilmiga inooga reebaan culimadu waa go'aysa waa dhimanaysaay xil uga saariyahay bulshada guudna inay iyaguna cilmiga ku dadaalaan mashruucan cilmiga ana ay ka qayb qaataan saaraya weeye si gaar ah taariikhda sheekhu ka waramay dowladihii muslimka ahaa iyo madaxdoodii say isaga xil saari jireen cilmiga iyo baahintiisa iyo koryeelidiisa taariikhda aad baa loogaga hadlay maktabadaha waaweyn oo ay waqfeen madaarista ay dhiseen saajida waaweyn oo ay sameeyeen awqaafta beeraha iyo guryaha iyo ganacsiga ah oo ay ugu talagaleen cilmiga iyo culimmada iyo xorta in lagu taageero taariikhda muslimiinta caam bay ku tahay arrintaa waxaan u baahannahay in xilkaa dib aynu u qaadanno oo maamulada iyo madaxda soomaaliyeed ay xilkoodii la wareegaan ay ogaadaan dowladdii muslim ahayd oo la dhisay oo ugu horreysay nebi moxamed baa madax ka ahaa calayhi salaatu wasalaam shaqadiisuna waxay ahayd cilmiga inuu dadka baro kuna dhaqo xilkaa booskiisii dhinac bay ka joogaane inay xilkooda qaataan oo aynu maqallo markaska cilmiga ah oo culimmada lagu soo saarayo waxaa fangareeya madaxweyne hebel iyo wasiir hebel iyo xil dhibaan hebel iyo jeneraal hebel inaynu maqallo ama gruub gruub ay isu kaashadeen ama ninina ha u bixiyeen arrintaasi waa qodob inaan maqallo xorta markaskaa wax ka barata waa laba kunoo kun ka mida madaxweyne hebel ayaa masruufkooda qaba kuma aha maamulada sare e dowladaha hoose iyo deegaanada kuwa maamulana xilkaasi waa saarayeen waxaa loo baahan yahay bajetka dowladda marka la dejinayo ama magaalooyinka in lagu daro qayb loogu talagalay cilmiga iyo diinta in lagu faafiyo madaxdii soomaalida soo martay dad waxaa jiray la yidhi masaajid bay dhiseen oo weli caan ku ah arrintaa oo la garanayo iyo rag madaxweyne hebel wax khayro uu sameeyey aan la arag xilligan aan joogno madaxda muslimiintu waxay leeyihiin awqaaf agoono xaraysan oo madaxweynaha agoonta u kharashkeeda bixiyo abaa jira masaajid waaweyn oo madaxweyneyaashiiyo boqoradu dhiseen baa jira waxaa jira awqaaf ay nimankaasi leeyihiin oo ay diinta ugu talagaleen taa waa xagga dowladda mustawo kasta qofku ha ka joogo qaybna waa dadka maalqabeenka ah oo sheekhu sida uga waramay u kala tartami jiray say madrasooyin u samayn lahaayeen iyo macaahid diinta lagu barto say awqaaf ugu samayn lahaayeen dadka ilaahay maalka siiyey waxaa loo baahan yahay xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu dhinto saddex baa ka haray sida uu sheegay qof wax waqfay oo sadaqa jaariya u socotaa ka mid aha wax wax lagu waqfo oo ilaahay loogu dhowaado oo diintii nebi moxamed ka khayr badan faafinteeda iyo hirgelinteeda calayhi isalatu wasalaamna ma jiro waxaanu marka leenahay qof kastoo ilaahay xoolo siiyey xooluhu ha kuu bateen ama ha kuu yaraadeen inuu u huro cilmiga iyo faafintiisa inuu xoolo u hura baa la doonayaa oo aynu maqallo markaskaas waxaa maalgeliyey maalqabeen hebel ama shirkad hebla ayaa markaskaas kumanyaalku wax ka bartaan ama boqolaalku wax ka bartaan ayaa maal geliyey inaynu maqallo oo weliba joogta ah arrintaasina waa baaq soomaali meel ay joogtaba aanu gaarsiinayno oo waxaan ugu yeerinaa waxay jannada ku geli lahaayeen bulshada guud waxaa looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan culimmada dadka cilmiga baraysa iyo xer cilmiga cilmiga inoo xambaaraysa oo culimmada inooga reebaysa oo ay taageeraan si buuxda oo moralka u dhisaan oo la dhiirigeliyo oo la qadariyo oo la soo dhoweeyo oo qofkani uu dareemo inuu ummadda wax u hayo oo uu diinta wax u hayo oo uu garto inuu inoo maqan yahay innaguna aynu garanno ninkaa inuu inoo maqan yahay oo berri ninkaynu u baxsan lahayn bacdallaahi xagga diinta inuu yahay
waxaan ku khatimayaa culimadu inay manhaj kan dejiyeen ama daraasadahan sameeyeen kaliya maahane waxay soo jeediyeen barnaamij lagu hirgelinayo ama qorshe lagu hirgelinayo oo isugu jira soo jeedin iyo dardaarano waxa ka mid ahaa in dalka magaalooyinkiisa waaweyn laga aasaaso maraakis waaweyn oo culuumta shariicada iyo luqada carabiga lagu barto oo culimo lagu soo saaro lagana hawlgeliyo culimo waaweyn oo aqoon iyo diinba leh manhajkan la dejiyeyna lagu fuliyo oo lagu tadbiiqiyo intaas waa soo jeedintii koowaad magaalooyinka waaweyn oo dhan bay ka dhacaysaa waa laga yaabaa magaalo magaalo ahaan u weyn in sida kale looga fiicnaado oo la dhaafo laakiin taladu saasi ku bayskaraysanta midda labaad waxaa la yidhi bulshada soomaaliyeed oo dhan ha loo bandhigo mashruucaan inay ka wada qayb qaadato sidii ay culimo waaweyn inoogu soo bixi lahayd ilahaas buweeye murakhaska wixii aan ku talagalay caawa inaan idan soo gaarsiino kulankan oo aanu ku qabannay caawa magaalada garoowe waxaan hor fadhiya waa reer garoowe maraakista ugu horeysa oo la furayo oo culimada waaweyn la fariisinayo oo culimada lagu soo saarayo waxaanu marti idinka nahay inaad dusha u ridataan hirgelinteeda iyo taakulaynteeda iyo furitaankeeda iyo dhismaheeda iyo weliba inaad magaalooyinka kale u gurmataan idinka iyo dowladdiinna iyo maalqabeenkiinna iyo dadkiina oo dhan waxaana rajaynaynaa inaad tusaale wanaagsan arrintaa ku noqotaan iyo ilaahayna waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala idinka iyo magaalooyinka kale iyo ummadda oo dhan ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo inoona fududeeyo camalkeennana uu khaalis ka dhigo ummaddana ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa uu ku anfaco sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmiddiin arday macalinki iyo waalidkaba duca ka sumistay oo qur-aanku maanka u degayay maxaba loo saaray oo maca akhlaaq iyo suluug sharafiya